kumishanka xakamaynta HIV AIDS ayaa maalmihii dambeeyay ka waday barnaamij wacyigelinta baraarug gobolka Murdo Jeex iyo guud ahaanba deegaanada ay ku nool yihiin dadka barakacayaasha ah ee kaamamka iyo sidoo kale xarumaha caafimaadka ee hooyada iyo dhallaanka ee MCH-da magaalada Hargeysa. Komishankan oo maanta booqday xarunta hooyada iyo dhallaanka ee Cabdi Iidan ayaa waxay ka fuliyeen barnaamijka baraarug ee wacyigelinta ee dadka looga wacyigelinayo halista uu leeyahay cudurka HIV AIDS. Warintii waxaa halkaasi ka hadlay saraakiil ka socotay xarunta xakamaynta cudurkan oo uga waramay marxaladaha kala duwan iyo salaska ka ilaalin kara cudurkan, yaani cudurkan uu leeyahay kahortag eesa aanu lahayn daaweyn. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa Komishanka xakamaynta HIV AIDS oo barnaamij la yiraahdo baraarug FBA-da Soomaaliland ka wadnay dhammaantood. Marka maanta waxaanu nasiibka iyo fursada u yeeshay inaan musaafir soo booqano xaafadda IFB1. Waxaan aad ugu mahadnaqnaa hooyooyinka quruxda badan ee waqtigoodii iyo ilmahoodii iyo caruurahoodii nooga yimiday si ay wacyigelinta iyo waxaan u sheegayna ay qaataan. Aad ba hooyo mahadsantihiin. Intaa ka bacdi waxaan u daadegi doonaa waxaan saaka idinku namida oo ah inaan wacyi iyo xanuunku wuxuu yahay sida lagu kala qaado iyo dadka qaba sida aynu takoorka uga ilaalinahay. Haddaad ku horeeyo xanuunka HIV AIDS-ku waa xanuun ka mid ah xanuunada ku dhaca qofka bini'aadamka. Waxaan ku gudbaa 4 qodob. Waa marka koowaad ku gudbaa dhiig oo qofkiisa la hubin oo qofka lagu shubo. Waxaa kale ku gudbaa dheecaan oo galmadii noqonaya xalaal iyo xaaraanba. Waxaa kale ku gudbaa walxahan sida irbadoo kale haddii qofka gudaan haddii sakiinad lagu xiiro, kuwaas oo iyagana la kaliin gareenba qof kale inta lagu soo baxaleeyay qofka kalena lagu nidaamo qofka irbada ku muddo. Waxaa kale ku gudba hooyada uur kale, ilmaheeda waxay u gudbisaa markay caloosha ku sido, markay umulayso, iyo markay naasnuujinayso. Markay umulayso, markaa waxay u gudbinaysaa katinka loo sameynayo hooyada ilmaha laga jarayo xudunta iyadoo la kala ilaalinayo inuu dhiiggu taabto. Naasnuujintana waxay u gudbinaysaa hooyada hadday naaska ilmaha siiso. Intaas ugu gudba, xanuunku kuma gudbo inuu qofku kula joogo, kula sheekaysto, dhar kula xidho, ku yimaado, iyo inuu meel kula seexdo toona. Si uu gudoomiyaha xaafadda IFB saakaalka waxaa loogu yimid Komishanka xakamaynta AIDS-ka wacyigelin ballaaran loo sameeyey. Bulshadana waxaan leeyahay si dhiga fudnaan ay u dhegeystaan. Magacay waa Naciima Jamaal Qorane. Waxaan ka mid ahay mas-uuliyiinta xarunta Cabdi Iidan, xarunta caafimaadka ee Cabdi Iidan. Tiimkan maxay tahay xakamaynta HIV-ga, waan Komishanka xakamaynta HIV-ga waan soo dhaweynayaa. Wadashaqayntii inoo soo socotay imika insha allah inoo soo xirnaysa. Waad ku mahadsan tihiin, waxaad qabataan howlo qaran. Sanamada howl qaran waxay noo eegeed kuna hawsha qaran haysaa. Dhammaanteenna allah inoo asturo, allah inoo sakhiro inaynu qaranka hawshan hayna ilaahay inoo sakhiro. Haddaynu qodobkeenu soo daadagno, xarunteenu waa xarun weyn. Xarumaha ugu waaweyn ayay ka mid tahay. Waxay furnayd maxay tahay 2000 iyo wixii ka dambeeyey laanaka oo aynu shaqeyno. Waxaan adeegyadan qabanana adeegyo fara badan ayaa ka mid ah. Adeegan dumarka wacyigelinta inoo socotaan HIV xakamayntiisu way ka mid tahay. Oo sidaad kusoo arkayseen koronteeda, waxaa ka mid ahaa inaan BMTCT wax la yiraahdo oo ah in hooyada laga hortago in ay maxay tahay qaasiso ilmaheeda. Xaruntan caafimaad ballaaran ee Cabdi Iidan iyo shaqaale weynaha iyo maamulkooda iyo dhammaan bulshooyinka xaafadan 28 ka mid ah waa mahadnaqaynaa sida ballaaran inoo soo dhaweeyeen. Anagu ilaa saaka waxaan ku jirnay wacyigelin ballaaran aan ka wadnay degmadan ilaa ADP-ga la yidhaahdo IFB1, taasoon isagana wacyigelin ballaaran ka sameynay. Xaruntii labaad oo nimaadnana ay noqotay xaruntan hooyada iyo dhallaanka ee xaruntan caafimaadka ee xaafadan Cabdi Iidan. Runtii xanaanadu dee waa xanaano taariikh weyn leh, sida ka muuqata magaca abwaankii weynaa oo loogu magac darayna waa ugu mahadnaqaynaa sida qiimaha iyo sharafta ugu maamuuseenna waa ugu mahadcelinaynaa xaafadan
بلارن کوی سد کمی اونو هانتی آنها وحی بر ودنی ما دوام نای کمیش که حکمین تا ایچ ایفی ایریس که وعیگلین تاسو کلی قرن کانو قابل سن هایی نام داد که وعیگلین نحنو کن لرا ایچ ایفی ایریس که داد که و هلاینا تیپت یت کور کلوگو دن لها دوود و دنا و قانون لهاین قرن کنو وحی وقت هلا گلای او قانون لهاین کنتی کمیش مرکا و کمیش قرن و حکمش که دومیا مدحونه قرن که تمرید سومالی لان هل کامر که حکت دریمی سن این حنوم کن ایچ ایفی ایریس که لا ربا إن أنا ينقص في دينه الحكمين يصير يسوون أمور والبا ولا صعب حالة دي سير ريبوت كيس. كنت في سلسلة كان وركة تلفيشة كعالم كالسن هرجيسة. أبك الذهب بلاس واللجوج سمي يهب كيوجو عشر سنة وعد هذا هل ملك وده هلي كرتا لما أنا دقي ذا الذهب شيل جروب أديكو استعماله يا أبليكيشن كذهب بلاس وأديكي ده راد اللجوج سوكردي كبيحي كو يبسو كو كيتسو ذهب بلاس habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada internet plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah